aan su'aashan ku weydiinayaa waxa weeye doorashada Soomaaliland ee soo socota sidee u qaadanaysa? Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Horta taasi waa arrin wanaagsan maadaama imika halkan dibadda joogo magaalada Toronto. Runtii waan xiiseynayaa, waxaanan doonayaa inaan doorashooyin soo socda ka qayb galo oo aan isu diyaariyo runtii maadaama dad badan meel imika ay garanayeen. Laakiin waxaan doonayaa inaan isu diyaariyo madaxtinimada Soomaaliland ee futureka anoo taa ku hanweyn inaan dadaalo aan wax qabto dadkunaan taageera ka helo oon waddankiisa jecel baan ahay. Marka runtii waa doorashadaasna waan isu diyaarinayaa, waanan ka qayb geli doonaa, dhowaanna waddanka waan tegi doonaa. Naanaystaydana mar kale ficil baa la yiraa, horena waan u sheegay kolley magacayga ficilna naanaystaasna qaybba ka ciyaaraysaa madaxtinimada iyo doorashada la isu diyaarinayo.